والله كل اسبوع اقول لهم سنه سنه انا الاد بلغوش سيده سو لين تا ولا غاتري وبالله يا الله قدر يوم فضروره قدرتي قدرك ما عرفت اي شيء بالله عليك بلا ذكر بالي بدك يا بهني دي شيء ماي دتك لو ما تو هذا اوديك السودان كي غرحت سمحو كولي ورونكيك ما تقانا ور انا ما تقانا ور وحيدان اوغين هشيغينه ور هل ما هور يا عين بل انت سو قف وانت سو هذا قف لو يدي كور وحي دلكيك ما تقانا بين هنيغه شيغينه دول بانت ولي با واجوغي ul baanta kala maanan arag wixii dhibaatada wadana heega heegana sabooro iyo gurigi morgan ku joogay way qacba laga yirsi maanta ma hadli karaan meel walba codka sabu yalle os os balguud fadaray fadaroora isaa xmaana hayo anigu waan ku soo gudbay annu soo gudbay balay dul baanta cidna wakala gudmatay ina wakala gudmada anaga yadnimadaysa anaga wariya wariya yadnimadaysa ina ku dhayn annu soo gudmad mise brist mise soo dibis wariya ina kaaga xasiida cunaa kaaga yaree hargeysa dhinaca ka degan agaas ka saarin yar geesay buurtay reena sahlood min saarin yaa buurtay waa u dhamaatay de khabar jala waa guurayne gurigan inta dheer ee gurigan samaha dahabshiil arab baan ka gadeena arab oo qaatay guriyahana maxaad noo sheegi maxaad noo sheegi ma taa hadaanu kaalo baxno guska waad ogtahay lagu soo galay wallahi ina loo bixiba oo kondomka kaaga tigi wallahi ina siibi adimatidi fadaraya fadar oo raa inda iskeelin kartaa muhabbat qabsan kartaa وريا يا اسمودي marka leedahay dagaal baan qaadaya halkeen aad ku xusantay adigoo dagaal qaado guuleystay bal loo sheeg wax tan taariikhda sano dagaal qaadnay bal loo sheeg ya noo sheeg inaad maanta asal dagaal qaadaya siino anigoo qabiilada halka ka soo jeeda deeb galbeed ka soo jeeda waa guuleystay noo sheeg maanta la kuwi SNM iyo siyaad barheem naga celiyay ee tan gud kooda lagu tagayne walaa inay ceelashayda ku buuxin inay walaa ceelashayda ku guray waa dulmin yihiin dadkani reer bariga waa dulmin yihiin dulmiga dulmi kale haddii aad ugu dartay guriyihii balay isugu soo galiyay aydan lahayn sadan sanad meeshii fadhiideen hatta madaxtooyada bisan kari weydiin misalleen siyaad barham naxibna siyaad bari morgan lama tusaa morgan waa naxibna sadan gurigiisa degan guri kale madisan kari weydiin 1.5 million meed ku bixin kari weydiin hatta 1 million maba gaariyo 700 kun guri qurux badan madaxtooyada qurux badan bisan kari weydiin yaa wadooyinka hadda ku dhisan waa ku siya bare wada hata mid kale kuma darin xanaanada xoola riyaha iyo meelaha irbadaha lagu mudo waa tii siya bare dhaqaatiirta ma dhisan waa ku siya bare systemkan yaa la waliilaha doon ku siya bare muraayadii morgan isku eegi jiray guriga ee madaxteeda Soomaaliland wali muraayadii baan la soo raan rahma qabsan karnaa mid ma qabsan karnaa sadlay dul baahan taan u talinaya maxaa talisa ninka guri dhisan kari waayay ninkaaga madaxtooyada guri dhisan kari waayay kirshaweelana dhaanta oo leeyo billahi iyo talaay fadhiyahana dhaama boo wareersaalka jooga maarta isla markii madaxtooyada boo wagaa kasi halkuu aan eeg gurigi morgan bay fadhiyaan morgan baa halkaas oo kiis ka saaray mise kale morgan baan jecelna aan nacna ibeen maxaa beena gurumiyana gurigi morgan ahayn madaxtooyada Soomaaliland war ma been baa sheegaya walaalayaalow madaxtooyada Soomaaliland wax geey yaa ishek gurigan madaxteeda Soomaaliland yaale yaa waxyaani ku nool maxaa xiyaani ku noola kuwa salulee Soomaaliland bay waxtiin inna lillahi wa inna ilayhi raji'un warba been baa sheegaya la adiga ya baab ku yaldee morgan waa adu ku dhalay ku yalka jagu de ku kursan jiray Soomaaliland halka hargeysa ku jagu sumu kursan jiray iyo meelaha maroodi jeexiyo inkii barnaamij soo gaari jirin iyo xaggan habar jacayl iyo university halkii day wax lagu dudban jir waa dhashii si baad tahay day halkaas uma aheyn wixii war hargeysa wax jago 1900 morgan baad la yeeyay tukii jibalay kala walka hordeysay iyo dad baad galay baqol kibis deetan reer hargeysa waa carurti morgan waa idin garanayaa anigu waa idin garanayaa fadaraya fadaraya hello wala imsana god mudah halka faisal cali waraabo ugu jirayo this you can try this one too war ma kabal leebsanaya ما كان لي يفسني يا ابراهيم ساقهاين مركه دي جرتين try this one too
كلا هذا تنسكو إقبالي. ها؟ وريانا؟